wasaaradda ganacsiga Jubbaland waxay maanta daafurtay mashruuc la xiriira sida loo horumariyo ganacsiyada yaryar. Wariyaheena Kiin Xasan Fakad ayaa warkan inooga diyaarisay. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka daafurtay mashruuc lagu horumarinayo ganacsiyada yaryar ee Jubbaland, kaasi oo wasaaradda ugu talagashay in tababaro iyo sare u qaadid xirfadeed oo la xiriira ganacsiga loogu sameeyo haweenka iyo dhalinyarada si ay u kobcaan xirfadooda iyo ganacsigooda. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Jubbaland Ayaanle Xuseen Maxamed oo barnaamijka daahfuray ayaa faahfaahin ka bixiyay faa'iidada uu mashruucani u leeyahay ganacsatada yaryar ee Jubbaland. Maanta way taariikhdu tahay 4 bisha July 2020. Waxaa sharaf ii ah, sharafna waa sidoo kale wasaaradda ganacsiga warshadaha Jubbaland inay halkan ku daahfurto mashruuc loo yaqaano incubation services ama incubatory and business oo aan rabno in laga hirgeliyo magaalada Kismaayo. Mashruucan waxay ujeedadiisu tahay uuna xoogga saarayaa in la taageero ganacsatada yaryar ee soo kacaysa ee weliba promisingka ah la filayo inay ganacsigooda horumar ku sameeyaan ama ganacsiyo waaweyn ka abuuri karaan dowlad goboleedka Jubbaland. Mashruucan wuxuu awood u siinayaa ganacsatadaas noocaas ah ee yaryar ee hadda raba in la taageero in muddo sanad ilaa 8 bilood gacanta lagu hayo, la kobciyo, laga warqabo, la tababaro, la siiyo taageero kasta u baahnaan karaan, iyadoo mar walba lagu qiimeynayo baahiyaha ay markaas soo gudbistaan oo yidhaahdaan waxaansan u baahnaa in nalaga caawiyo. Hadday dhahaan waxaan u baahanaa in nalaga caawiyo tababaro iyo aqoon kororsi in loo qabto tababaradaas, hadday yidhaahdaan waxaan u baahannahay intaan ganacsiga aan fariisiinayno waxaan rabnaa in kiradana laga bixiyo meeshoo kale in laga taageeri karo, hadday yidhaahdaan waxaan u baahannahay in muxuu ahaa nala siiyo shatiyo iyo waxyaabihii aan ku ganacsan lahayn ama ganacsiga noo awoojinayay inaan furano ku shaqeyno inaan ka caawino ka wasaarad ahaan. Mashruucan marka waa noociisii ugu horreeyey ee laga hirgelinayo dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana rabnaa inuu aasaas u noqdo dhammaan mashaariicda kale lagu horumarinayo ganacsatada yaryarka. Noocan inta badan lagama isticmaalo geyiga Soomaaliya, Kismaayana waa markiisii ugu horreeyey. Waana mashruuc oo ogolaanayo ganacsiga inta uu ku jiro infancy stage waxa la yidhaahdo ee uu soo koreeyo, sida dhallaanka uu rabo marka hal sano inta uu ka gaarayo gacanta maamada uu ku jiro la xanaaneeyo, la dhowro, waxa weeyaan gacantana lagu hayo. Mid lamid aan rabnaa in ganacsatada yararka ah ama ganacsatada dhexdhexe ee mediumka ah in iyaguna gacanta aan ku helno. Mashruucan maanta halkan lagu daafurayo marka wuxuu awood u siin doonaa ganacsatadaas inay ganacsigooda ay dardargeliyaan, in laga warhayo, in gacanta lagu hayo. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo hay-adda ARC oo runtii mashruucan nagala shaqeynaysa sidii aan qayb uga noqon lahayn, sidoo kalena ganacsatadaas gacanta loogu hayn lahaa weliba iyagu kusii hayeen qaybo ka mid a ganacsatadaas, si gaaran ugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan si gaar ugu mahadceliyo hay-adda GIZ iyo Jarmalka, wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka iyadoo laftirkeeda BMZ kaalinta ay ka geysatay maalgelinta mashruucan. Kiin Xasan, Jubbaland TV, Kismaayo.